الحمد لله الذي جعل السماوات والارض بغير عمد. وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا امام عدل ملك القبادي والعمر والى كوبك عبدالله بصل احفظي سبتاه اجدها كل فرد الى تضويه الضوءتنا فوق قصه حال ارمها تاجر فقدت لي سلامات وحكوا قران حاله ضدك حول لها oo xoolaha ka soo dhaqaaqay iyo arrimaha barakacayaasha uma barakacday iyo xoolay lahayd labadaas isqaban maayaan baa muleeda dad xoolo leh iyo way barakaceen oo way baahan yihiin isqaban maayaan labada akla reebo labada marka koobaad labada akla reebo way qodobka afraad siyaasadda arrimaha gudaha qorumqaadada ilaalinta meelaha xuduudaha lafaqad labaad oo iyadoo odhanaysa ka wareerinta xaaladda qaxootiga ka soo baxaya dagaalada etoobiya iyo tiradooda iyo intay leegyihiin culayskeeda saara islamar ahaanta halkaa waxuu raacin lahaa in mas-uuliyiinta loo yeelayo lagu daro wasiirka arrimaha gudaha oo xaaladaha loogu warama islamar ahaanta waxaa kaloo sii raacin lahaa in wasiirada loo yeelayay xagga dambe la wada mariyey wasiir walba lagu horqoro xaaladda ka khusaysa ajandaheeda oo isaga wareysigiisa soo gadimo ugu dambayn qodobka lixaad fardadii saddexaad waa maxay sababaha joojiyay iskaashiga dadweynaha iyo dowladaha hoose ee dhismaha wadooyinka waxaan isleeyahay taana meeshaba in laga saaro sideedaba qodob qodobka kalixaad arrimaha bulshada fardadii saddexaad haddana waa maxay sababaha joojiyay iskaashigii dadweynaha iyo dowladda hoose ee dhismaha wadooyinka in qodobka laga saaro sababtuna waa maxay maba ogintee in la joojiyey iyo inay socoto wadooyin badan baa magaalada ka socda oo dowladda hoose wato wadooyin badan baa magaalada ka socda oo dowladda hoose wato sidaa laashigeed marka la ogaado in la joojiyey baa laga doodaayo ogaanshaha iyo kadoodista wax doorasa in la ogaado markaa qodob lagu ogaa in la joojiyey iskaashiga noocaas dowladda si dadweynaha dhexmarayay markaa sabab looga doodo oo dee loogu soo qaran ma taalo iyada oo wadooyin badan oo ay maanta dowladdoosa gacanta ku haysaana ay jiraan wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.